taasi wadna shirkadda Talasoon Group ay ku wareejisay qadar lacag ah oo dhan $500,000 Mareykanka uguna talagashay shirkaddu inay kaga qayb qaadato samata bixinta dadka abaaru ay saameeyeen oo ku dhaqan gobolada dal ayaa munaasabadaasi waxa lagu qabtay xarunta guud ee magaalada Hargeysa ee shirkadda Talasoon waxaana ka qayb galay guddida abaaraha ee heer qaran iyo sidoo kale madaxda iyo mas'uuliyiinta shirkadda Talasoon Cabdikariin Maxamed Eid gudoomiyaha shirkadda Talasoon Group oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sida ay ku timi lacagtan dhan $500,000 Mareykanka ee shirkadda Talasoon ay maanta ay ku wareejinayso guddida heer qaran ee abaaraha waxaan jecelay marka ugu horreysa inaan halkan mahadnaq uga soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo oo runtii ilaa iyo kal hore isaga iyo xukuumaddiisaba ay aad iyo aad ugu heelanaayeen waxaana doonayeen inay ka qabtaan abaaraha dalka ku baahsan ayaa muddo aanu tashanaynay madaxda gobollada siteska shirkadda shaqaalaweynaha shirkadaha waxa ay ku soo urutay taladii in abaarta inkasta oo ilaahay subxaanahu watacaala uu isagu ummadda uu kaafii karo oo uu ka soo jabin karo haddana wixii taagta shirkad ahaan iyo shaqaale ahaan iyo mas-uuliyad ahaan la saaran inaanu kaga qayb qaadanno oo shaqaalaweynaha shirkadaha Talasoon Group oo ka kooban shirkadda isgaarsiinta Talasoon, Dar es Salaam Bank, Somgas iyo shirkadda Leerka Tag in muddo 3 bilood shaqaaluhu mushaharkooda uu qaybo ka mid ah u jaro dadka walaalahooda ee abaartu ay tabaalaysay madaxda shirkadduna iyaguna ay wax ku daraan saamilooduna ay wax ku daraan taas oo markii aan isku geenay noqotay lacag $500,000 oo dollar ah Sheikh Xasan Cabdisalaam gudoomiye ku xigeenka guddida abaaraha ee heer qaran Maxamed Shukri Jaamac Xulul gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland Farax Sugaal oo ku hadlaya afka shaqaalaha shirkadda Talasoon Group iyo sidoo kale Cabdillaahi Baaruud oo ka mid ah saamilada shirkadda Talasoon iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa marka Talasoon runtii maanta daqda ay bixisay shay kaliya aan u hayno ee aan ugu jawaabi karo waxa jazaakumullahu khayran ilaahay wanaag haydinka ka abaaliyo kulay aad baan ugu ducayn doonaa inagoo qalbiga uga ducaynayna waalkay culimadii hore jaa ducada lama ishtaraayay maanta lasoo ducadii way iibsatay waynu ducayn doonaa afiya dili uurba waynu uga ducayn doonaa runtii waa deeqda ugu weyneyd muxuu ahaa marka laga tago dowladdeenna ay cid bixiso waa meelihii diinteennu ay banaysay in lagu baratamo shaqaalaha maaliyaddan halkan ku qoran ee shirkaddu bixinayso ee jeega ku qoran qaybi labaaxlaba ay ka qaateen ama ha joogeen gobollada ama ha joogeen Hargeysa qaybi labaaxlaba ay ka qaateen oo arrinta tan iyo mid ka badan la qabto ayaanu ganacsatada kale iyo dowladda iyo cid kasta oo mas-uuliyad saaran tahayba aanu iyagana ugu baaqaynaa haddii lahaydmo waxaan rajaynaa haddii lahaydmo in arrintaasi sida Talasoon ay samaysay ku dayasho inay mudan tahay haddaanu saamilayda nahay shirkadda waxaanu mabsuud ku nahay qaabkaad u maamushaan haddaa boorka tihiin anigu Cabdillaahi ahaana waxaan u arkayaa lacagta la bixisay waa nagu yartay abaaro la kordhiya waayo waxa taagan baan arkayaa dhibta taagan baan arkayaa deetan barigun kamaanaan qayb qaadan haddaanu saamilayda nahay abaarta tii galbeedkana aad baan uga qayb qaadanay oo si weyn ayay shirkaddu wax u bixisay inaan aanadin imika qirin oo Talasoon ay dhashay oo abaarta meel walba idinla socda waa inanka saadka la idhaahdo haddaan inanka saad jirin abaarta badalka waxba laisma gaarsiiye inanka saad la idhaahdo loo mahadnaqay ahayd oo inaan saad meel walba uu gaaray oo walba guddida Sheekh Xasan ka soo baxday waa saadkii laa yar inankiinaas ama inan aynu bixinno ama inaan u bixinno inanka saad waa inoo fiican meel walba uu gaaray maasha Allah ilaahay barakeeyo
wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqaafta maaliyadda ganacsiga iyo sidoo kale sheekh maxamed aadan oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka isla markaasina ka mid ah guddida heer qaran ee abaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay shirkadda Telesom ku bogaadiyeen kaalinta muuqata ee ka qaateen taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen iyagoo shirkaddaasi ku tilmaamay mid dadkeeda ka naxday isla markaasina mar walba u heelan sidii ay dadkeeda wax ugu qaban lahayd runtii aan ku dari lahaana waxa weeye dhaqaale laga qaado ganacsatadeena oo ay bixiyaan iyagoo dadaalay dhaqaalihii ugu badnaa ee intaa gudideenaa taakulinta abaaruhu jirtay maantay ganacsadayaal bixiyan xagga ganacsatada markaan ka hadlay maantay bixiyeen waa $500 taasna runtii waa dhiirigelin wanaagsan bay u tahay shirkadda iyo hormood way booday waa laga yaaba beri dambena inay sii booday maliyuu kaba tagta dee lakiin waxaa jira mid aan naga hadhin cabdillaahi baaruudna uu ka dhawaajiyey mar dhowey waxaa runtii jirtay inan horta umaan bixin inanna umaan bixin wiil iyo gabar midna umaanaa bixin horta anagu laakiin ganacsadaan u bixinay qof ganacsadaa ayaanu ka dhignay ganacsadihii ugu socodka badnaa ee ugu soo riista badnaa xagga dhaqaalaha ee ugu faraha badnaa waxaa ganacsadaha saad xaqiiq ah in sadaqadaasu insha allahu tacaala sida aan uga guddoonay ay gaari doonto dadkii ku habboonaa intii karaanka iyaga ah iduna goobjo ka ahan doontaan laamihiin hadday tahay hadday tihiin goobaha faraha badan ee ka shaqaynaysaan runtii Telesom waxay la leedahay dareen dhow ummadda reer Soomaaliland waayo telefoonada la isticmaalayo dadku waxaan tegay meelo geed yar la korayo si telefoonka ay u helaan meeshay la hadlayeen tan maanta aad keenteenna waa tu aad iyo aad tusaysa inay Telesom naxariis dhow u leedahay dadka reer Soomaaliland waayo shirkad maanta $500,000 bixisay oo markii horena ka qayb gashay runtii dee ma jirto markaa runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa tadaa jaadkana waxaan halkan uga farilaa farin ah inay maalin ku bedeshaan hal maalin oo keliya jaadka inoo keenana inay maalinta raashin ugu bedelaan walaalahood raan war maalinta raashinka aanu kaga qayb qaadano runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Telesom aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in shirkadaha Telesom group iyagoo eegaya duruufta dalka ka jirta ee abaareed oo ina taabatay inay diyaar u yihiin mar labaad inay ka qayb qaataan oo si mugla uga qayb qaataan gurmadka abaaraha ee waddanka ka taagan ee dowladdeena iyo qarankeena iyo ganacsatadeenuba ay ku hawlan yihiin ummad oo dhan. Waa waajib ina saaran, waa waajib qaran, waa waajib ummadeed, waa waajib islaamnimo diinteena iyo dhaqankeena wanaagsan intuba ina farayaan.